كيجي شدان أقول لا إنتاني لجوجي أيام تكسر كيا شيء كدع بيانكو دوني دانو حاكونا داد آن اسكو طبيعة داخي وحاكو بدن هكر دامد ميشان والندن سومالي بدن ايا كونول قار كودشي قار كوكوري قار ايغو وين اماري فيلم كان وحو كحد ليا داد كا واكن قويسك اوغو هوريا walaalkayga waxa balshalay tuu ibilmi wa ku iimaanay ugu dhahay ma ii iimaan maxa ku dhacay ma aqaano bal inaan waca waay ha abu ha seetay ma feenido ee shalay xalo dhana ku sugay shalay ku iimaanay ugu dhahay maxa kugu dhacay nabad leey ma jirto ha abu ku sugay bal ma ii iimaaneysa marka maanta haye okay har saac ka bacdi ma iimaaneysa بيرتان جوغا وحافظ هنا ها بيرت ايغو ايمو ها ميشنس كي جوغا ماركنو ان حوغا كو هو قادن اي اصحاب كلو كل بلانسر اي بل ميشي اي حاجي ايغو ماحي انت عنده ها قلت نسان ابو وراركي قلت لأ واكو سو علا يا هل ساك بعد ايماني سامهو بس وايا ولا هيا ابو واكو سو علا واينو اي بيرت ايغو ايمو ماركا وايا وايا هاي حاجة إيه ما ذي مع السلام هاي كان بريا وكاردي ما يبيش على سكسي السعودي بريا حوقة كعاجي سايان تان مركو حاس له بال بريا تا كجر له حوقة سكسي لو بحسو ما هي قذا ذا أي كرسي أركب مركو حاس له وأنا كسوة مشغولة أسكي حاس له شان حاجي ذا محكو داعي المهنة وأركب أسكي بشال هنا وركسي والله في أنا هاي ما تواصل أقصد به haa ino wax iska jirma oo shaqsaas ay mujirbo iska soo dhan hadhay adan wax ka rabay inaan kala hadlo haa oo ku soo wac telefoonka mashquulo ahay haye ina walaal ka madalays haa haa boola hadlay mar dhow iimaanaayo wuxuu dhahay baaga kugu iimaanaa familka oo Soomaali wala hadashay haa baa ina hooyo haa kullu wala hadlo kullu ma sha Allah ari wa danan kala hay ina oo ka soo xareeyay madama oo aan nahay dad muddo dheer is qabay oo ilmo isku hayo marka waxaan is dhahay macallimada ee la sheekeyso arintaas isla qaato kala is dhahay ma fahanta ha marka een aad maxaamad xanaaqsan tahay maya ma tabax xanaaqsan walaahi guriga saa ugu caajisay wax kasta diyaariyay marka waxa is dhahay xoogaanay caa iska soo qaado meelahan iska wareey ha maya marka abowna wasugay haye maxaa ka cusub barbaan maxaa dhawsa waa ina kulaad la rabaa ah waa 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 fikiray xoogaa maskaxda iga maqneed abow fikiray maya wax wax daran ma jiray xaji waxa waa een waan ku ogahay marka program ku keeno programkii waa ila qaadata ma sha Allah dadkaas oo waxaanahay oo khatarta ah oo dadka ay ku deysanaanahay een waa aragta London anaga ugu shidan ha family ku lug deysanaanahay asxaabta xataa waa aawinka ii sheegay waxaan dhahayna waa arkaysay ha hadana hada waxa tahay ma sha Allah qof oo kaal aragta lug deeyo haye marka waxa rabay een aan maalmahan inaan ku fikiray bilooyinkan hada dambe haye laakiin go'aan waxaan qaatay 2 days 3 days ago kaas dhe marka macallimadan u la tag haye maxaa waa go'aankaas marka wax kale ma aha waxaan rabaa adiga iyo caruurta ina baxdaan bikaas oo wadankan maragtay ilmaha markay si weynaadaan waa si xumaanayaan wadanku xumaanoya inta u baxayna marka hol dheema aadayna noo diroosa hol dheema aha haye ila baxdaan waa farxad tigid bo idin gooy xaajiga islaay bal hol dheema surprise kasbu ku shahay maxaa may may holday may ayaan xaslim ka keenay aniga ma holday holday ma laga dhargaa ogtahay ayaa may may haaji may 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 waadi waa you deserve waxa ay u badan oo qalanta inaan ku sameeyo waan ku sameeyay haye may waxaan ka wadaa in adiga ee familka ina guurtiin hooyo ii aab aktooda aad tii muqdisho anigan inta baskii aan ku dhamaado oo lacagtiini wixii muqdisho انا اختصارات ان دلند تبقى اوتين ها اربع حق ان تبقى اون اختي محيال عيالكي ها مش هو كهلابايا عيالكو كهلابايا ان معنا انا انا في ملك معنا علم ما انك فكرنا ما هو اوغه لكن هورت ما كفكرتي انا ماشي انا هورت لا قبسن تن كواد صح انا ادي انت اسكو اروسني صح انت كو علم دلي صح علمين انت اسكول كا اادان صح
meeshaan dugsi ka dhigtaan sax marka ciyaalkii oo intaas wadankii joogeen oo la qabsadeen sax ma inta qaadno aan Soomaali geeyin haaji oo ma naga dhaaftay sheekadaas way igu culustahay walaa aniga ciyaalka iska dhaaf anay way igu culustahay bo maya laba bil aan ka fikiray had marka weegan aan waxa is dhahay maya waxaan arkaya mustaqbal fiican idinka ina baxdin oo adiga hadda aan ku dhahay maanta go'aanka gaar laakiin ka fikir waxaan noo fiican aniga shaqadaana is tuma waxa way kaali arag aan u shaqeyna idinka wax walba u baahatiin farta la iwaa waxaan u baahanahay haajiyo la soo dhahay waa ogahay dabshiil waxaan u soo dhigaa maxal laha ii sheeg nin lotter dheelo camal lacag torto lacag waxa ma taraysay lacag waxaan ma ahay laakiin aniga waxa ba qabaabo maadaama ilmaha intaan ku dhalnay school no dhigtaan oo inay wax fiican leesneen wax fiican waa ciyaalkeen waa aragtay ciyaal oo waxa waa gurigooda iyo oo wax ka halaaban ama wax ka halaaban wax loo fiicneeyo anaga anaa joogo san gacanta ugu haya adin waa no shaqeysa waxba naga ma maqno hadda iyo meel kale aniga Soomaali aan oo yar ka soo tago ogtahay sax waay hadda iyo waxaan nolol cusub la qabso sax oo ma arkino dad cusub baro wajiyo cusub baro een xooga dhibey nagu tahay bal ma naga haaji maya haaji waay ciyaalkan ma umuleena inay yeelayaan aniga tirkey markii ku dhahooyo baxan ku dhahooyo qalbiga dhan way xanuunoo inay il joogtiina raba aniga briska ay joogday man taftido maya futural raba future raba future ku waay hey adiga aan kaligeen ma la anteen ma noola kartaa sabab maya ma noola kari baxaway il kaan i balaay aan ku noolaan doona laakin wax mustaqbalka aan sabirnooy aka ween tan hadda haaji waxa fikir adiga ka fikirno waxa ani arki waay sax waxa ani arki waay oo aad adiga aragtay aan ba ka yaabanahay waxaan dadka kugu soo shubay ayaanta dhan waa ku arkay ayaanta dhan igu barowey wajigaaga iyo sida ahayd baa arkay maya ani fikir leey adiga leey waxaan dhahay naagtaada khatar ha noqoto maya khatar waa noqon intaba waa ku naxaajiyo maxaa naga hadlay waa arkay dariska iyo inaa dadka is dagaala inaa anaga heshiisiyo nimankii naaga marka is dagaa inaa anaga na loo imaado oo garta aagoysa muqtashaxta waxaan kaaga furaa ana kala wadin haajiyo kaamuyn oo tab ahaan kaaga furaa adiga isdeji hadda saas ma go'aansad may go'aanka hadda adima aha guriga aan guriga iraacaysa hata oo ma yaani guriga batagaa boo inta ku sugaa mar dhaw ay iimaanooyey baag ay u iimaanooyey ka fikir balwa si fiican ugu fikir waan ku ogaayay xayna oo maxal aha walaahina ayab waay haajiyo bal haajiyo waxa wanaaga mahlaabaaye aniga hadalkaagana ma diidi kari laakin waa inaa sa fiican ugu fikiraa adina ka fikirtaa ilmaha sida loogu dhaadhici lahaa ama sida loogu sheegi lahaa ilmaha waay hal mar asbuuc gelinayna waa kasoo fikiraa haajiyo shalay adan ku soo sabax ma abuu asbuuc ma traashin ko karsila ilaa ilaa jikada u gala waa saaka marka soo kacay guriga aan hagaajiyay ma ma ayay xay aan naftii aan haajiga oo baahana imaana inta boobis iskaal iskaal haajiga ke wallahi laakiin mustaqbalka ka ween haye haye waa imaana abuu yaa ani marka inta imaado waa soo raacina guriga wada imaaneena aan guriga intiga waxa qadaysana waa saxay yarana saaya haajiga haye haye sano ba ii keenaba xamara ku geeha kule ya ana ilmaha hadda ii nolol cusub wajiyo cusub wallahi ma aqaan bal walaalkayga la tashanaya ana kaliye go'aan kama lihiye inkastoo aniga aan raali ka ahayn laakiin walaalkayga wuxuu igu la talinayaa waa arkaa bal meesha loo bataan raacina insha Allah inaan asqaan on iskaad kaani arwaahiga waay inaan asqaano on iska kaani taa iga yeel macaanteedi abuu ama adiga urka doontaa haye abayu anoo ku arkaya maanka walaalkay waa kala labuu saaid tahay war maxaa ku daaray Allah waa ku waay xalay dhana ku sugaay sala ku maan maxaa kugu dhacay walaal waa ogtahay magaalada London la moqtaa waa iska mashquulayno ee aniga walaasha ah markasta waxa aan rabaa inaan ugu jigaaga arko oo ma arkino aan ka warnaayo aniga briski ah Christmas aan jeclahayno waa kariyada waa kariy qadaan oo kariy haajigana hadda iga tago guriga joogaa maasha Allah kulay waa israaciin aad inta kugu sugaay meeshaan ugu balamis maanta maxaa dhacay wax ma jiro walaalo abuu horta maya maya
horta ani arinan ku wacay laakin arinta ku wacay iska badhaaf ba arin kala way imaatay oo cusub oo cusub tii hore mid kale ay ka sii darnaa way imaatay bal kugu wacay bal tan tan soo ka ishaq bal tan kala waan odan baynaysaa taas ha taas tan ay iga muhiimsanay sax abo waxa way horta haajiga ee imaada mar dhaw oo markuu hada shaqada ka soo baxay sax anigu inta ma arkay markaa telefoon ku dhufto ya haajiga ma ku dilay ما يا حاجي قعنا إيه مقاضة أنا ما دادي وكاس وأكته سواب يا بنا إن مركب كسوة عاي التلفون كمركب كات إجابة قصوا شقك إيه ما ذو أنت سو مري مركب ليش أنا أسكو أرني حاجي مركب حو يقول هاي إن أرينا عن ربع إنا كوش كل وأنا أرين تاس إما قن إن لكن أذينا وحار وأنا كله وذاو ما أنا هذا ولا شيء طبعاً. مدام ولاد كي قطعي أو أنا كولاد كلا أنا هاي السنة. مركو حروة وحي وسكر رأنا كله وده وعطلة إكسيسي. وحروة أبو حاجي وحي وده هاي أذيع إيه المها وحروة أنا سومالي عن إذين جيو. هول ده ما هول ده عدوى. ما يا هول ده ما أنا ما هول ده أمرنا وافر حبو. هول ده أمرنا وافر حي. وحي وده أنا جورتيم بو أذين رارو سومالي إذين دجيو. adiga ilmaha ilmaha ay xaq wax ugu bartaan oo adigana aan asoo idin raacmo asaga maamay man raacay aan taas aba ma arkino aan iga yaabisay ma marka ilmeena inta wax ku barteen inta isku guursanay anoo yara inta imaaday hadda iyo guura shaqo yale kara maahan ani waxaan sameeyaa kasi waajigan wax ma ka diidi karo haajiga admirku ku guursanay Soomaali ma joogtay oo ku guursaday mise inta joogtay أبو حاجي قرصنا إنتاجو ها مرك سومالي إسك هذه سومالي شلو يحل لو قصو تغي ويلي ويتاق انتا ما فانت هوي إي آبي إنني كايلا يعني مو ملينا ما فانت هذي أنا قدرنا أنك صوت تغني بيلا قدرنا وقتا مو ها لاغا قدرنا وحا قدرنا ها ما فانت هذي حاجي إسك بحا معنا شكذا سأذي مكيش ورالو هرتا أنا حاجي قنو حمك دي ذكري مانا كيالين لكن وكسو فكران بحي madama asag mustaqbalkeenu ka fikiraya laakiin aan wax u sheego waxa dhaa ilmi intan ku dhalay ilmi intay wax ka bartaan aniga naftirkayga inta aanu yara imaaday sax waa shaqasta waa shaqasta irsan leenayo hadda gal rabaan mar dhaw maadi iyo wajiic cusub iyo dad cusub barta iyo walaa waa u sheego laakiin haaji wuxuu taagan yahay ilaaba ilaa waa ina baxdan aniga ma aqaan ayaantan dhan haajigeega sidoo hore ma aheen si uno u fikiray si uno u murugaysanay wallahi ma aqaan waxaan sameeyaa aniga war asay murugtiis asay u taala kooda ha anaga murugtiis shaqo ma kulin ana murugtiis haajigeega wallahi haajiga ina adin la joogto asay dan ugu jirtaa sax ha bikas iska bulnim saacadan yaa wax u karkarna oo ogtaa ninka wax ma yaqaan wax kris bulista ma iskare taa u sheega moogido ha marka waxaan ku dhila aniga ahaan family kana ma ka yeelayaan aniga natalaan waxaan ku dhilaa haajiga warkiis ka baxay waxa dhaada haajo meela u socono malaha saaxiibono inta isla joognaa waa isla dhabaaneena dhe warkaas taas ma leeyahay saasa dhahay aan saasa ila taade walaa aniga kale waa ka fikiraan ku dhahay haajiga sax een hadii aan hadalka hadal wax kale dhaw waxaan ka baqday shaqo ku imaaday inoo ma arkino oo isku buuqo ma rabin inaan buuq dhigo iska dogo marka ana u sheegay ana waa ka fikiraaya waa ka fikiraaya aad ugu fikiraa arintan laakiin aniga ma ku faraxsan kulleeyo ilmahaana ma maleeyo hadda waa isbeddel walaal arintan murugay ku jiraa haa murug weyn ay igu haysa haajigan marow inaan aan iga xumaado anigana haajiga waxa la magtaa xamar korontada ciyoob iska dameeyay wash machine ka hataa waxa waa bi wax ma yaalaan waxyaab badan ogtaa hambeegar iyo wixii la karna ma yaalaan waxa in dhinacsa gashayno adiga ana adeegana ana haajiga ana kala dhigayno gartaas gal adiga meelna aadin بس واي أبو ما تنتهي سامع قرقة سبراعينا قلينا ناي
kusoor kayaay shay ku dhacday aan ku oomay ina damarkayga yeeshidan ogolaa intaan ila jooge ayaan tu kusoor kayaay shay ku dhacday aan ku oomay ina damarkayga yeeshidan ogolaa intaan ila jooge igaar ahdi oo fiyaadi loo kaate inaan istariixna aan ku ishaarte igaar ahdi oo fiyaadi loo kaate inaan